maxaaniyadaadu ku soo dhacaya markuu ugu horeyso ee aad maqasho magaca Japan? Maanta waxaan kula wadaagi doonaa macluumaad ku saabsan waddanka Japan. Japan waa waddan dhaca bariga Aasiya, waxa uuna waqooyi galbeed ka xigaa badweynta Baasifiga, waxa uuna xuduuda dhanka badda ah la leeyahay waddamada kale ah China, Taiwan, South Korea iyo Philippine. Japan waxay leedahay 6,850 jasiiradood, badkooduna waxa uu kor u dhaafayaa 377,000 kiilomitir iskuwareeg ah. Shanta jasiiradood ee ugu waaweyn waddankani waxay kala yihiin Hokkaido, Honshu, Shikoku, Kyushu iyo Okinawa. Dadka waddankani tiradooda waxaa lagu sheegaa 125.5 milyan. Caasimadda Japan waa Tokyo, waana magaalada ay ku nool yihiin dadka ugu badan ee waddanka, waxaana ku nool 37.4 milyan oo qof. Haddaan dib xasuus kugu celiyo 1945-tii, waa halkii lagu soo afjaray dagaalkii labaad ee adduunka, markii uu Mareykanka ku dhuftay bomka nukliyeerka magaalooyinka Hiroshima iyo Nagasaki. Oo ilaa iyo maanta uu raadkii bamkaasi uu ka sii muuqdo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dib kugu xasuusiyo 1937-dii Japan waxa ay qabsatay waddanka China. Madaxweynaha waddanka Japan waa Naruhito, wuxuuna dhashay 1906-dii caasimadda Tokyo. Lacagta laga isticmaalo waddanka Japan waa Japanese yen.